Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Alexan dari Corona Sensa Kemampuan CCTV. Saya juga akan menjadi pembantu dan teman-teman yang sahib kayi Abdullah Manofokado. ومجال علمية بدن عبد الرحمن إيه السلام عليك عليك السلام أتسوق وربيع ساق لا أتسوق وعمل عادي عادو قبو إيه وعمل عادي عادو روب بدن إيه وحوي مال إسكع عارن إلا هذا روب ينود هاي سما نيو هل مالنا خلاه لما أنا أركن أنت هاد ماشة تبي تان ماشة يمتي إيه سلوا عادو بدمده سلوا عادو بدمده إيه حوي way barka gaarigu madamayo saas u shaqeynaya haa asha si fayso muraayada hore oo saas ee waxa kale oo jira kabahaagu iyadana ma qallalayaan haa iyo qiyo qiyaan bad kula dhex jiray haa ee irkeedu madamayo iyadoo roob ku daayaan qoraxda arki aha hadana qoraxda aad aragtay mid wax ku anfacay samee waa mid aan qabow ka rajineyn aha marka hada timahayga iyo madaxayga biya ka daaya aha iyaro aan lugeynayo gaariga ku soo socdayo hotelka degan oo dhaxaysa aad soo yar lugeysa soo lugeyi baan ku qoyay haye een marka waxaan leeyahay dhamaan asxaabta na daawanaysa aha adisabo waa iska magaalada sidaas ah aha waxaan hadda kaamerada idin ku haynaa jidadkeeda aha iyo magaalada dhaxdeeda aha magaalada waa laga yaabaa waxyaabo ka yaabiyay inaad ku aragto aha ay gawaadidu ka mid yihiin aha gawaadideedu aad bay u dib dhacsan yihiin aha waa gowadidi hore yaa ku shaqeysa oo ku nool aha een marka laakiin waa magaalo aan had mooda industrial area aha ama aagga warshaduhu aha kuma badna sax waa ay gowari xamuulo waaweyn arki maysid aha een ama townka in laga xiray baad mooda aha een sida daraadeed waxaad u arki gowarida yar ama raaxada ama dadka ay gaarka u haystaan binafsiga aha magaalada dhab shaahaya sax ama dhab bulacayeenaya aha ee jidadkeeda laba kala garan waayay aha inuu jidadku ay aad u waawayn yihiin aha iyo inay gawaaridu yar tahay ay ku yaryeen ah aya laakiin ila jam gasho meel aad saxmad jam u gasho ma ay dhacayso sax oo inta badan meesha aad ku socotaba aha waqti yar baad ku tagaysaa sax ee sida ay daawadayaashu la socdaanba ay arkaan roob baa xiray hadda dhulkiinana gawaaridu iyagoo socday haddana hazardka ama indikeetada ushida maanay khatarta ay ka baqayaan roobka awgiis jidadku iyagoo markii hore nadiif ahaaba haddana roobka yaa wadadiiqo ka dhigay oo gaadhigii in yar baxay isagoo mooda doofaar soo galgashay buu soo noqon oo dhiiqo badan waxaa kale magaalada ciladeedu ay tahay laga yaabaa messageaad saa ka dirtay inuu ruuxii caawa u tago waxaan ka ahay inuu teelo yar oo hadda adoo subax wanaagsan u qoray inuu isaga habeenber joogo subax wanaagsan oo fiid wanaagsan u tagto xoogkumaaya message baad qoriyo dadka messagekaas uba u tagayo halkaa waxaa hadda ku dhaafay safaaraddii qatar tii dubayna way ka horreysay waydu ay ka sii shisheysay okay safaaradda qatar iyo maalani ku yaalaan safaaradda soomaalida boole ku dhex taalla maxaa soomaalida bas boole ku dhex taalla boole waxa ku taalla tayu kota ta angola waan arkay congo uganda uganda bashi safaarada fara badan safaaradda afrikaanka waxay u badan yihiin miya xaafadda boole hadda xaafadaas ku arkay safaaradda fara badan baa ku yaalla afrikaan hadda aan ahayn waxaan ku arkay meel aan waxba ka fogeyn boole european embassy marka aad fiirisay safaaradaha meelaha ay ku yaalaan oo kaleeto aniga waxaa ila shidnayd meesha ay ku taalla safaarada kenya ta kenya niyo yaa u shidan ta kenya waxay ku taallaa meel aad iyo aad cajiib u ah ta kenya iyo ta britishka isku meel ku yaalaan malay
marka kale meeshaas waa meel dhir laho xidha oo aad moodo madaxtooyada kenya meel aad moodid oo aad iyo aad u cagaaran oo buur salkeeda ay ku taallay safaaradda kenya safaaradda kenya aad baa looga taxadirinaya waan garan waayey sax kenyada yare iska madmadoobay safaaraddooda aad baa looga taxadiray meesha ay safaaradda ethoobiya kaga taallay nairobi meel ka qurux badan bay kaga taallaa safaaradda kenya adsaw safaaradda nairobi lafteeda mayna laalaadin xaafad adag bay ku taallay xaafad fiican bay ku taallay laakiin markii la qiimeeyo tanaa ka sideeta sooma tanaa ka sideeta boqolkiiba boqol sa ta kale waxaa jirta hadda sidaan idinku qabanayno kale guryaha waa wada qabyadaas guryaha dhayro adiis waa wada qabyo sooma kurtiba kanka sababa iyada oo dhismaha adisababa la bilaabay oo hadda markaa un la bilaabay isbedelkii dhacay wax walba qab noqday saax marka kabtaara iska fadhiya qabow weeye dhaxanta madaxana walow uu qoyan yahay marka alcadaan ee miya alcadaan maskaran yahow mabraad dharosfi mabraad inagu waxba ka garanmayna aad bana garanayaano maad garanaysa aya baxa madasoo kortay cabashada aniga marka wuxuuadhamamowga randhamowdka maan gaadhaa bu maka inaga degay bu la hadlaya kuu ka yimid bu la hadlayaayo wuxuu weydiinaya meeshaan ku socon meeshaan ku socon waan gartay bal ka waran xagga caafimaadka say kugu soo dhaweysaad saba inaan boqiyo waxaa kala garan lahay yeena dhaxaweysnahay laakiin si baan ahay si inaan xanuunsanay yeena dhaxaweysna garan lahay faraan basaa igu duuban saa maruutu duumnay marka waxaan lahay ni adisaba imow markaan soo baxay inuu marnaba isla soo qaadna adisaba imow baan lahay niyo marka ninkaas waa nin aad cilmiya badan waan salaamaya lacagta youtubekana waxaan ka gatay murigaadi gaadi yar buu ka gatay oo kii master bino kala kii master bino kala maaha wuxuu ka gatay kii kanal ku jirin oo kale hadda marka gawaadidan cusub mida ku ka gato yanoo kuusa ka master bino kale muxuu gada waay kolaad u gaadhiga ka hadda lagama hela yarwe gaadhigaasi ma shaqeeya ma master bino baa loo ogolya master bino baa loo ogolya master bino waagu duubay 90 something kiiba ayd moogtahay marka hadda soo axmad waa master bin master bin hadda armu waxba duwi ilamaa inu waxdu hadda armu gagooyba mayasay 90 something kiiba ugu dambaysaan malay marka meeshan turkiya horta ka lixanin soomayn turkiya restaurant turkiya mana maya maynaan gaarin dabcan meeshaan usoconnay kaasi waxau ahaa cabdiraxmaan yare ama cabdiraxmaan oo fakaado horta cabdiraxmaan yare wax ku yaa maarta weliga reer baan curadu ay baraadee ya reerbaanmaaadiri cabdiraxmaan yarow reer baan curadu ay kuli ay marka ma yeri war ma gaadhiga halka shalka qaadayna ma halkan ah ay kuwa badanoo kaa yarar bay jiray sooma darsin baa ga yarar dhowr iyo toban ay aroundyaya yas hagaag kaasi wuxuu ahaa cabdiraxmaan afkaado daawadayaal waxaan dhex soconnaa caasimadii adisababa meel aan hadda naga fogeyn baan u soconnaa saas leenahay waxaan u malayn hotelka kaa soo dhaafnayn wa may kaa mahayn ku horeeya hotelka kanu ahaa hotelkana ku soconnay kana kusoconnay may kan waa azema wa azema hotel waxan azema hotel waxan ya waa horeeyaa dabcan
saban kaas u dhawaan saban oo kaas ada u jeega naga maayo yaa kana nisa hanay shafa hoto wa kana yaa jisa bakay wa yahay